السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال هذا مركلة عشر أنتي تحنايا كم تجاهها وحن مرينا عشكي تبنات وري وحن وقاضني إن حركي فرست إن فرست أوت كاها إن مركا حير كاسينا وحو حير إن شيء جي إن شيء بشيء كوري لإيبيو وأنا سيدا إن جانا حسيقة أوفي عن يو شركة ده إن شيء بشيء كوري أي إي بي يعني كستو هاد دوميد والبا إن أرفانتج يا ديسرفانتج ولي هي حير والبا لكن حير كاسي أيا وافق سن أنت بدن سيدي وحلو إي بي أو دكان ندى إي شركة دو يحكو إي بسيدان مادام وش أي بشي بكوري أي سكي إي بي أو سفر أين آذين إي غو أنسكا نمبينين بدا عبدي هوري أي سو إي بي لاست إن فيرست أوت أو ليفو ليلا دو وحير كلابات ee badeecada lagu xisaabiyo maxaa ii yaala maxaan iibiyay maxaa unit oo ii yaala unityada ii yaala costigoodu waa imisa unityadan iibiyay unit ahaan waa imisa dhanka kalena costigoodu waa imisa hadaba last in first out ku isaguna haddii kii hore aad fahantay kanna waad fahmaysaa laakiin kii hore aad fahmin kan ma fahmi karaysid sababtoo ah labadooda waa isku mid un weliba iska soo horjeedeen ee qofkii kii hore fahmay kii hore ka soo horjeedkii ayagukani wax ku iibinayaa oo kii hore wuxuu shayba shaygu ka horreeyey ayaa la iibinayaa laakiin last in first out-ku wuxuu leeyahay shayba shaygu ka dambeeyey ayaa la iibinayaa oo marka iibka laga hadlayo waxaan sameynay first in first out-kii korkan aan kasoo bilownay 150 la iibiyay markaan xisaabinaynay dabeetana أغسطس لاتيني أفرتيد إسا تحدي بقول بان لو بقول يكونتان كغا ترساني تاسو معنيه دو تاينا كوركا كرني من دي هذا باللاس دي إنكو حولي هوستا لغا بحيا بولي شان بقول يكونتان كي هوستا لغا حسابينا يايو نوفمبر لاتيني يو ان تدبا دي دي بارشيسي سو أفر بقول لي إيبي ميل إي دي بولي يهي هذا بكور إيغو سو عسيان شان بقول يكونتان كي يوبوحيو شان بقول يكونتان كي سانو بوحيو وإنان كور أصو عذاب ولي يهي halka kolkii hore korka laga soo socday oo hoos loo soo socday hadda laakiin korba loo waday August 24-teedii 400 baa iga dhimanay 400 kii 300 iga soo jir 300 marka waxa loo qaybinayaa 400 lagu daray agaabta la iibiyay iyo 400 lagu daray agaabta hareysa hadaba sida kii hore buu ka soo horjeedkii noqonayaa oo qaybta ending inventory ga marka last in first out ka laga hadlayo qaybta qayba qaybtii ka horreysay ayaa waxay noqonaysaa ending inventory oo beginning inventory gaasi mar walba wuxuu noqonayaa ending inventory ga soo hara ayuu noqonayaa in way iska soo horjeedaan marka wuxuu la leeyahay marka the last in first out method assumes that waxay iyaduna ka soo qaadaysaa the latest goods purchased are the first to be sold agaabtii u dambeysay la soo iibiyay ayaa ban iibinaynaa ayay leedahay xeerkani wayahay in fiifadu markaasi iyadu waxay ka soo horjeedaa levels in sidii caadiga ah ee the actual physical flow of inventory ah oo sidaba sidii the inventory loo iibin jiray ee aan ku naqaanay dukaanada ee ahaa in shayba shay uu ku horreeyo la iibiyo ayay ka soo horjeedaa halka fiifadu ay waafaqsanayd iyadu nidaamka noocaas ah ee ay dadku wax u iibiyaan inventory uu marka waxyaabo badan buu iska noqon karaa oo kala duwan mar walba shirkadu waxay tahay ayay ku xiran tahay bal hadii aan table-keena u nimaadno table-keena hadaan u nimaadno wuxuu nala illustration 6-8 shows wuxuuna tusinaya the location of the cost of goods available for sale at Houston Electronics under Levo iyadoo Levo la isticmaalayo dhanka kale dhaatada la isticmaalaya waa isku mid mar walba way nala soconaysaa cost of goods available for sale ku dhammaantood waa isku mid oo cost ahaan waa 12,000 unit ahaana waa kun ka xaba aan meesha ku wada haysano hadaba si aan u maro wadada iyada ahayd stepka koowaadi waa ending inventory halka lagu kala duwanaanayo labada xeer ku kala duwanaanayaani waa ending inventory oo midhuu ending inventory u yaqaanaa agaabta ku horreysay ayaa ending inventory noqonaysa agaabta la iibiyeena agaabta ka dambeysay ayaa noqonaysa ta la iibinayo halka xeerkii hore soo maray uu lahaa ending inventory wuxuu noqdaa agaabta u dambeysa
sidoo kale agabta la iibiyeena waxay noqotay agabta oo horeysa, marka way kala duwanaanayaan sababtoo ah xeerka yidhaahda agabta u horeysa ah agabtii la iibiyey dee koostigoodii uu kala duwan yahay. xeerkan oo leh agabta u dambaysa ayaa la iibiyey dee isagaaba ka koosti badan oo kani waa 13, kaa kore hadduu u siqana 12 weeye, halka ka korka kasoo bilaabayo xeerkii hore ahaa koostigiisu uu martan yahay mara uu yahay 12, markaa kan dambe ayaa ka koosti badnaan doona. Wuxuuna leeyahay markaa si aanu ogaano ending inventory-geena 450-kii korka laga soo tirinayaa hadda. ending inventory korka ayaa laga soo tirinayaa oo xagee ka imanaysaa? January 1-deedii 100 xabaan hayna. waxaan raadinaynaa 450 unit weey, marka waxaan leenahay January 1-deedii 100 xabo ayaa taalay. 100 xabana waxay ahaayeen $10, markaan ku dhufano $1,000 ayay noqonaysaa. Haddaba Abriil 15-keedii si 450 loo buuxiyo hoos baa loo soo soconayaa. Abriil 15-keedii 200 ayaa, Abriil 15-keedii 200 ayaa iyadana aan soo iibinay 11 iyadana ku dhufa $2,000 bay sidaas ku noqonaysaa. Haddaba unitiyadeenni maxaa ka haray? Waxay isku geysaa 100 iyo 200 300, waxay noo haray 150. 150-ka saan u helo negative month-iga iibkan samaynay ama unitiyadan soo iibsanay ayaa 300 ah. 300 150 waxaad ku dartaa ending inventory-ga, ilaa lagu wada dari karo dee hadaan 300 ku daro 450-kii way dhaafaysaa, waxbaana khaldamaya. Marka agaab la iibiyey baa markaan ku xisaabinaynaa inay noo taalo, kadibna khasaaran gelinaa. Hadduu erorka yimaado waan arkaynaa sidee erorku saameyn u yeelanay. Haddii agaab la iibiyey waa la iibiyey la yidhaahdo, iyo haddii agaaban la iibin laba iibin la yidhaahdo, khalad yimaado xaquu khalad kusoo wuxuu saameyn karaa. Taa dib baan uga hadlaynaa. Haddaba 24-tii August 150-keedii inagaga soo dar. Haddaad markaasi kusoo dartay wuxuu ku leeyahay markaa totalkeedu imisuu noqonayaa? 100, 200, 150 markaan isku geyno 450 unit ayaa halkaa kasoo baxday. Dhanka kale waxay wataan koosiyadoodii 100 markii 10 lagu dhufto 1000 buu noqon, 200 markii 12 lagu dhuftana 2,200 buu noqonayaa. 150 markaan 12 ku dhufana 1,800 ayuu noqonayaa. Haddaba saan u helo total cost-igana oo ending inventory-ga total cost-igiisana hal mar intaan xariiqno, baan 1,200 iyo 2,800 baan isku geyninayo 5,000 ayay soo istaagaysaa. Markaan dib u noqono first in first out-kii ending inventory-ga ay soo saartay wuxuu ahaa 5,800 ayuu ahaa, halka ending inventory-ga last in-ka uu soo saaray 5,000 ayuu soo saaray. maxay tahay sababtu? Markaa sababtu waxay tahay markaan eegno uu uga badan yahay, sababta uu first in first out-ku uga badan yahay 5,800 wuxuu isagu isticmaalayay agaabtii u dambeysay oo unit cost-igeedu uu badnaa ayuu ka dhigay ending inventory, halka kanna agaabtii hore oo unit cost-igeedu uu yar yahay ayuu isaguna ending inventory ka dhigaya. maadaama oo unit cost-igoodu uu kala duwan yahay ayaa waxaa imanaysa in ay kala duwanaadaan waxa la yidhaahdo ending inventory-ga cost-igiisa ay soo saarayaan total cost-igooda. Haddaba ka soco 5,800 waxaad horey u taqaanay haddii ending inventory cost-igiisi aad hesho in aad ka jarayso cost-igii guud ee 12,000 ayaan haysanay, waa uu ka badnaan karaa, laakiin kan waa tusaale lagugu tusaaleynayo. marka 5,000 ayaan ka jaraynaa 12,000-kii, xaggana soo dhigano step 2 oo cost of goods sold baan raadinayaa baa tiri. marka cost of goods available for sale agaabti iibka diyaarka oo ay 12 bay ahayd, 12,000-kii waxaan leenahay waa less ka jar ending inventory-ga oo 5,000. haddaba hal mar ayaan hoosta ka xariiqaynaayo, waxaan rabnaa inaan soo saaro cost of goods available for sale cost of goods sold inaan soo saaro agaabti la iibiyey qiimaheedii way nagu joogtay. marka 12,000 waxaa ka jirtaa 5,000 ee aan soo saaray, 7,000 baa ay sidaa ku noqon, 7,000 waxay noqon agaabtan iibinay
qiimihii ay ina u joogtay halka markaan dib ugu noqono first in first out key wuxuu ina leeyahay agabtan iibina qiimaheedu waxa weeye 6,000 iyo 2,000 marka difference ayaa u dhaxeeya saas ayay ku kala duwan yihiin hadaba hadan sawirkii oo kale aan marro inagoo last in first out key aan ku tusaalaynayn in ending inventory key first out key first in first out key fee hosta ayaa u marsana kalarkani sababtoo ah ku inventory ba inventory ku dambay ama badeecada badeecada ka dambaysa loo aqoonsanayo inay ending inventory noqonayso halka xeerkani uu leeyahay kuwa ku koreeyay ayuu ending inventory ga gala marka ending inventory gi waa intaasi weeyii 1800 oo 150 key ah aan ku dhufanay maaragtay aan 300 u qaybinay 150 key costiga inay u joogtay weeyii dhanka kalena 150 key u baxay agaabtii la iibiyay u baxay 150 key agaabtii la iibiyay u baxay oo ka isaguna waa 1800 halka 400 1200 ee costiga inay u joogtay iyadoo si toos ah halka loo soo dhigay marka in calaamadan marka aad aragto wuxuu ku leeyahay labadan oo 1800 iyo 5200 oo markaas 7,000 ah wuxuu ku leeyahay cost of goods sold ayaan u aqoonsanay gaariga kaasi wakaala saaray oo ay ka baxday store-kii iyo shirkadda cidii iibsatayna toos loogu geeyay halka ay ending inventory oo qaybtaas kalarka marsanay oo ad calaamadan lagu waxaynayo warehouse-kii ay wali inoogu jireen oo qiimahay inoogu joogaan oo 5,000 yahay sidaas aan maratay loo xisaabinayaa under level since it waa intan kala sharaxaada hadda uu bixinayay waa tii kasoo horjeedkeedu intan tiiriga waxa uu ka hadlayaa in kaliyata waa meeshan wax ka dhacay habkan wax loo xisaabiyay iyo in habka wax loo xisaabiyay qaybta hore ama qaybta dambe maxaa soo haray maxaa baxay waa intii tiiriga wuxuu markaan under level since it assumed that the first goods sold were those that were most recently purchased maadaama ay ino sheegaysa inta ending inventory-geedu uu ka duwanaanayaa kii hore kale waayo maadaama ay leedahay liifadu agaabtii u dambeysay ayaan u aqoonsanaynaa inay tahay agaabtii la iibiyey TV-yadii u dambeeyeyna socod ee la soo iibiyey ayaan u aqoonsanaynaa kuwa naga baxay inay tahay marka wuxuu leeyahay ending inventory-geedu marka wuxuu noqonayaa agaabta u horeysay qiimaha ay inagu joogto oo amaba unit-yadii u horeeyay ayaa ending inventory noqonaya waa kadarkiisa hadda agaabtii hore waa kuwan unit-yadii hore kuwaas ayaa ending inventory noqonaya hadaba under FIFO LIFO markaan isticmaalayno companies obtain the cost of ending inventory cost of the ending inventory ga shirkadu waxay ka keenaan by taking the unit cost of earliest goods available for sale agaabtii u dambeysay unit cost-igooda iyagoo isku dhufanaya marka ayay ka keenaan cost of goods sold oo waa kan agaabtii u dambeysay weerarkii 5,200 cost of goods sold bay noqotay and then maxaa la sameynayaa haday ku filaan weydiin halkana 400 bay taalay kumana filaa 400 iyo waxa la rabay in 5,200 bal la rabay marka 400 baa maqan then wuxuu ku dhahay waxaad sii sameynaysaa and working forward waxaad sameynaysaa markaasi forward ayaad u baxaysaa until all unities of an inventory illa or unities ki inventory ki amount of have been costed marka ilaa 500 ki sidaasi in lagu gaaro marka oo sida aad ku soo saarto wayahay in marka wuxuu ina leeyahay shirkadan Houston Electronics prices 450 units of ending inventory using the earliest prices waxay shirkadu soo saartay 450 oo ending inventory iyadoo isticmaalaysa agaabtii ku horeysay marka waa ending inventory marka deg waxay noqonaysaa agaabtaasi ee agaabtii ku horeysay iyadoo aqoonsanaysa the first purchase hadaba si 450 kii meesha ka kala yimaadeen lagu fahansiiyo first purchase oo garanaysid wuxuu ahaa waa beginning inventory wuxuu ahaa 1 unit ayuu ahaa 1 ka unit 100 unit ayuu ahaa oo markaan ku dhufanay 10 waxa ay noqonaysaa 1 unit oo general code di ayaa ahaa beginning inventory ahaan ayaana loogu xisaabtamay then waxa loo soo saqay laba halka 100 baad haysa 450 baa laga rabaa 200 oo unit were purchasing waxa lagu iibiyay $12 marka markaan u geyno
laba boqol iyo hal boqol marka la isku geeyo saddex boqol bay noqonay. The remaining waxa inaga dhiman oo ah 150 units boqol iyo konton oo niri loo baahan yahay are priced at waxa iyagana lagu iibinayaa 12 per unit halkii unit ba oo xagee ka imanaysa August 24-deedii 300 ee meesha ku jirtay laba inoogu qaybiyo 150 waxaan ku dareynaa agaabta ending inventory-ga 150 cost of goods sold ayaan ku dareynaa. Waa intan hadda soo sheegayni. Next, marka shirkadu waxay sameynaysaa cost of goods sold ayay raadinaysaa iyadoo maxay sameynaysaa subtracting the cost of units not sold agaabtan la iibinin oo ending inventory-ga cost-ga inagu joogtay ayaa waxaan ka jareynaa from the cost of all goods available for sale oo 12 kuna. Haddaba kan wuxuu ku sheegayaa xeer kale oo la mari karo oo ending inventory-ga isagoon la raacin shirkadu ay soo saari karto agaabta ay iibisay cost-ga uu ku joogay. Waxba tiyarigaasi akhrin maayo maadaama oo ay isku mid yihiin first in first out-key. Xagee ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa xaggan aad ka siqaysaa ending inventory cost of goods sold maadaama rabta inaad soo saarto. Hadda waxaad sameynaysaa dib ayaad ka soo bilaabaysaa. Waxaad leedahay November 27-deedii 400 oo unit ayaan haystay, $13 ayay igu joogeenoo waa 5200. August 24-deedina 150 waa 300 ee la qiibiyay, ilaa dib baa loogu siqayay. Waa kan ujeeda 450 ka ayaa waxaad odhanaysaa waxaa iga dhiman 150 150-kii xaggana iga soo jar 150-kii markaad u soo raacaysa xaggan 550 bay sidaas ku noqono. Koostigeeduna gaar buu istaagi 150-ka 1800 buu noqon 5200 iyo 1800 markaa isku geysid koosti ahaan 7000 ayuu noqon. Anka kale unit ahaana 550 ayuu istaagayaa. Marka miyaan isku mid ahayn cost of goods sold aan soo saaray oo 7000 ah inagu ending inventory isticmaalayna iyo inagu ending inventory isticmaalayna laakiin isku geynina unit-yadii la iibiyo cost-goodina ku dhufanayna 7000 markaasi sidaas ayay isku mid u noqdeen. Under a periodic inventory system which we are using here xeerka la yidhaahdo nama systemka la yidhaahdo periodic inventory systemka oo chapterkii hore aan ku soo qaadanay oo haddana aanu isticmaalayno kan marka all goods agaab all goods purchased during the period are assumed to be available for the first sale regardless of the purchase. Wuxuu markaan la yidhi all goods purchased agaabta la iibiyo intan waa in muhiim ah. Wuxuu na leeyahay periodic inventory systemka marka la isticmaalayo agaabta la soo iibiyey intaa ay shirkadda activity-geedu socday dhammaanteed waxaa laga soo qaadayaa in ay yihiin kuwa u horreeya ee la iibinayo. Maxaa laga wadaa regardless iyadan loo eegin of the date of purchase xilliga la soo iibiyey, sababtoo ah waa assumption-iso waa ka soo qaad TV-yadii waa isku model dhammaantood isku number is weeye waa isku kalar waa isku weydkoodii culayskoodu waa isku mid wax ay ku kala duwan yihiin male. Haddaba dhammaan badeecada ama TV-yada meesha yaalay kala iibinayo mid wax gaar ama date gaar ah oo lagu xisaabinaya amase lagu garan karaya oo la odhanaya kani waa kan maalinka soo iibinay ma jiraani. TV-ga meesha yaalay wala gacanta ku dhacdo ba la soo qaadaya, laakiin cost-igii u horreeyay waa la garanayaa cost-igiisi ayaa lagu xisaabtami. Haddii kii u dambeeyay ahayna cost-igii kii u dambeeyay waa lagu xisaabtami sida last in-kaada aan u isticmaalin. Kaasina wuxuu ah xeerkii labaad oo isaguna lahaa last in first out shayba shaygu ka dambeeyay ayaan iibinayna, halka xeerkii horena uu lahaa shayba shaygu ka horreeyay ayaa la iibiyaa oo xeerka hore uu waafaqsanaa. Sida ganacsatada aan aqaanay ay wax iibsadaan oo ah shayba shaygu ka horreeya ha la iibiyo, xeerkan dambena markaasi uuna waafaqsanayn xeerka isaga ah ee ay ku dhaqmaan dadka ganacsatayaashii. Waxay noo xiga xeerka kale oo ah average cost. Average cost-iguna isaguna waa xeerka saddexaad oo isagana lagu xisaabiyo agaabta inaga baxday iyo ta inoo taala unity-ya hadday yihiin iyo dhanka cost-igaba haddii yihiin isagana ayaa lagu tusaalinayaa. Cashirkan markaa cashirka ku xiga ayaan ku sharixi doonaa
كوستي، ايه واحنا كوضع افريج كوستيغا ايانكو شرحي دوانا. السلام عليكم.